waxaa lagu yaqaanaa inaan labada kulmood ee soomaali ku jira. Mudane ra-iisul wasaare xubnaha sare xisbiga ergade oo la socda baarlamaankiisa waxaan leenahay soo dhawaada. Soo dhawaada lameedko aan la sheegayso aan leehanba. Kartisiis kartikaad waxaa layidhi halganka dadka ugu horreeyey gobolnimada layidhi aan baajaan ku dhashay haddana warka waa lai sheego dadka inkastiinkasti waxisaan la siiyaa laakiin anaguna waa la qabannaa leenahay haddaan baajiyan ahay haddaan baajigna marka soo dhawaada farxad ku soo dhawaada dacwad ma jiro hadal ma jiro nadcion anaguna waa mid bucinaynaaba leenahay an waxaan ka hadlayaa magaca waxaan umaleynaa brobisarka sanadka ugu horreeya isagoo brobisara inuu yimid halka wuu ku dhex jiray laakiin isagoo brobisara eedoo brobisara soo dhawoba lagu leeyahay.